ardayna da iya adayda ma'ad kaan akademi aya afur garsin jiray dadka barakacayaasha ah iyo kuwa danta yar ee ku nool gudaha iyo dowladda magaalada Muqdisho intii uu gudu jiray bisha barakacsanayd ee Ramadan Hano Academy ayaa sanadkii 7 xariir ah waday barnaamijkan afursinta weyna si wadi doonta taqulaynta caawinta dadka barakacayaasha ee kuwa danta yar